بسم الله الرحمن الرحيم، أحمد الله حمد عباده الشاكرين الذاكرين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أن ولا ليال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحين وحكت المامي دون إن شاء الله تعالى قابك لور دقو أما ليس كغر دقو جنابة يسيد الله غمائدو أن دور قطب أيينو تلمامي دوننا iyo waxyaalaha la sameeyo xilliga la iska dhaqaayo ee ama la meedhanayo. Marka koowaad, waxaad samaynaysaa aniye baad la imanaysaa, waad niyeysanaysaa oo cibaadooyinka badankoodo dhan waad niyeysataa oo qalbigaaga ay ka soo go'daan. Dabcan afka kama odhanaysid oo kuma dhawaaqaysid inaad qubaysanaysid, laakiin niyadda qalbigaaga ayaad ka odhanaysaa. Qodobka labaad ee xiga waxa weeye magaca Allah subxaanahu watacaala ayaad bilaabaysaa, waad ku bilaabaysaa waxaad leedahay bismillaah oo bisinkeeba ayaad qabsanaysa. Qodobka saddexaad waxa weeye weelkii biyuhu kugu jireen markaa ayaad gacmahaaga ku dhaqaysaa, oo si fiican baad gacmaha marka ugu horeysa aada u dhaqaysa. Marka xigtana waxaad samaynaysaa xubintii taranka ayaad si fiican iyadana aada u dhaqaysaa oo aada u maydhaysaa. Intaa wixii xiga waxaad haddana dib ugu soo noqonaysaa gacmahaagii oo iyagii ayaad ku dhaqaysaa. Si wanaagsan baad u dhaqaysaa, saabuun baad ku dhaqaysaa, shampoo baad ku dhiiqi kartaa, ama wixii lamidka aheed haysatid, ama ciid ama carro, wixii aad kulba haleli karaysid aad ku dhaqi karaysid ayaad ku dhaqaysaa gacmahaaga. Marka dambe waxaad samaynaysaa qodobka lixaad, weyse dhammaystiran baad qaadanaysaa, ka wuduu isala, yani sidii weysadii loo qaadan jiray salaada oo kale ayaad qaadanaysaa, sida iyadoo dhammaystiran oo gacmahaagaad meedhaysaa. Deetana istinshaaq baad samaynaysaa, sankii baad biyaha gelinaysaa, kadibna afkii baad biyaha ku luqluqaysaa, waad kasoo tufaysaa, wejigii baad dhaqaysaa, gacmihii baad dhaqaysaa ilaa suxulka, kadibna madaxii baad masaxaysaa ilaa labadii dhagood, lugahana waad ugu dambaysiin kartaa, ama waad samayn kartaa oo lugaha waad maydhi kartaa, ama marka ugu dambaysa ayaad lugaha marka aad qubayska wada qaadatid ayaad lugaha dhaqi kartaa. Labadaas noocba waad samayn kartaa insha allah. Markaad weysadii haddaba dhammaystiratid, waxaad soo qaadaysaa biyihii, waa qodobkii toddobaade, madaxa ayaad ku shubaysaa biyihii, waxaad biyaha gaadhsiinaysaa timaha, halka ugu hooseysa ayaad timaha gaadhsiinaysaa, oo markaa waad dhaqaysaa si wanaagsan baad markaa timihii aada u dhaqaysaa madaxa oo dhan, kadibna jidhkaaga inta ku xigta oo dhan ayaad biyihii ku shubaysaa, jidhku oo idil ayaad biyihii kuwada shubaysaa. Waxaana wanaagsan inaad ku bilowdid dhanka midig, inaad ku bilowdid biyaha, kadibna haddana dhanka bidix aad ku shubtid. Markaad jidhkaagii markaa biyihii kuwada shubtid, waxaad samaynaysaa jidhku oo dhan, meelahaan biyuhu gaadhin oo dhan ayaad wada gaadhsiinaysaa, dhammaan jidhku oo dhan si wanaagsan baad u dhaqaysaa. Waxaanad ku dadaashaa inaad gaadhsiiso biyaha xubnaha jidhka oo dhan, sida meelaha inta badan laga dhidido, sida kilkilada oo kale si wanaagsan baa loo dhaqayaa. Haddii qofku uu cayilan yahay ama buuran yahayna, waxa wanaagsan isagana oo si wanaagsan inuu u dhaqo ama ugu qubaysto caloosha, meelaha kale ee sida boodada iyo meelaha kale inta badanaanay biyuhu gaadhin, iyagana si wanaagsan baa loo dhaqayaa insha allah. Markaad dhammaysato haddaba qubayskii, lugihii ayaad dhaqaysaa, waxaad xusaysaa marka ugu dambaysana Allah subxaanahu watacaala, waxaad akhrinaysaa ducadan subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila ant, ama waxaad akhrii kartaa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Marka uu ku dhammaystiran yahay quusligii ama maydhashadii iyo qubayskii aad ka qaadatay janaabada. Waxaan kaloo insha allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa xadiidkii ku soo arooray qaabka loo qubaysanayo oo rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam mid ka mid ah xaasaskiisii aynooga warramayso. can maymuna radiallahu canha, maymuna oo ummulmuminiin ahayd, xaaskii rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxaa laga wariyey inay tidhi: adnaytu lirasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam ghusilahu min aljanaaba, waxaan u dhaweeyey bay tidhi rasuulkii ilaahay sallallahu alayhi wasallam biyihii uu markaa uu janaabada uu iskaga meedhiyey ku qubaysanayay. faghasala kaffayhi maratayn aw talaatan, wuxuu meedhay markaa rasuulku sallallahu alayhi wasallam kafkiisii, yacni gacmihiisa ayuu markii ugu horreysa meedhay, laba jeer ama saddex jeer ayuu meedhay oo uu dhaqay. uma adkhala yadahu fi linaa,
inta wixii ka dambeeyayna wuxuu markaa gacmihiisii markii uu dhaqay uu nadiifiyay ayuu wuxuu geliyay gacmihiisii weelkii ay biyuhu ku jireen thumma afraga bihi ala farujihi markaa biyihii wuxuu ku shubay farjigiisii yani xubintii taranka ayuu ku shubay وغسله بشماله وحنكم ميري جعنتي سبيدي حيوكم ميري ثم ضرب بشماله الأرض فدلكها دلكا شديدا مركا وحي حيقى مركا حمينتي تران كسيفي عن أودقي أي رسول كلاه صلى الله عليه وسلم وحو جعنتي سبيدي حكول افتر روكا وعيد يعرى أي سوقاتي مركا ويدوغي ويسكو حقيق عمه oo sida shampooga ama saabuunta oo kale aanu nagu isticmaalno kale ayuu isagu isticmaali jiray ciidda waa waqtiga maysan jirin waxyaalahan lagu qubaysto shampoo ama saabuun iyo wax la mid ah maysan jirin marka rasuulku ilaahay sallallahu alayhi wasallam ciiddaas dhulka taala ayuu soo qaadan jiray ama gidaarka ka samaysan gurigiisu ka samaysan yahay ama meesha uu ku qubaysanayo oo ka samaysnaa dhoobo ayuu labada gacmood ku dhufan jiray deegaan sidaas ayuu gacmihiisa ciiddaas ama carrada ugu dhaqi jiray ثم توضأ وضوءه للصلاة مركو قعمه سي وطاهريو أيها الدنا ويسا قادن جري سيدا ويسا صلاة دوكالة سيدا ويسا دم يستنان وسيدا صلاة دوكالة بقادن جري ثم أفرغ على رأسه ثلاثة إن حفنات ملء كفين مركا وحي كحيقين وحو بيه كشو بيشري بي إن الله ده هاي أمين ميمونة أم المؤمنين مدحي سايو كشو بيشري سدح جار سدح انتوبيو من بيه مركو سوقاد وقعمه سا وكسو بيحي لبدي سكف كسو بيحي بيه أيو مدحي سا كشو بيشري ومدحي سايو دق جري ثم غسل سائر جسدي مركا وحي حيقين وحو ميري جري بيشري نشتكي سا انتكالو أو دن أيو سي وناكسين ميري جري ثم تنحى عن مقامه ذلك كدبنا وحو كدقاق جري ماشي وتاقنا مركو جلكي سي داهريو او قبيستا سي وناكسان قبيستا ايو كدقاق جري ماشي وكو قبيسان جري فغسل رجليه مركا سلوغه سا ودق جري ولوغها وقود دبيسان جري رسول الله صلى الله عليه وسلم سببتنا وحايا هاي ماشا لغو ميرن جري قبيسك لغو قادن جري ايا اهاي دول عيد امر دوبا marka haduu weysada marka uu weysanaayo lugahiisa ba uu sii dhaqo ama marka uu qubaysanaayo lugaha ugu horeysiyo waxa dhacaysa in ciidaas iyo dhoobadaas ama nijaasi ay ku soo dhacdo lugahiisa marka sayidina rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam wuxuu u dambaysiin jiray lugahiisa oo waxay leedahay maymuna faghasala rujlayhi markaas lugahiisa marka ugu dambaysay ay lugahiisa meeri jiray ثم أتيته بالمنديل بلده مكان رضي الله عنه مركز أنه كان ينشري منديل يعني مرضي هو يسكو قال لك ينشري أما توالها هاتو أما شكمانها هاتو أي أنه كان ينشري مركز أيو رسول صلى الله عليه وسلم يسكو قال لك ينشري يسكو طاهر وكاقو بيستي جنابتي انت سيين إن شاء الله تعالى كسوك بدنا والله أعلم وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.